jabhado qor haysto wahay madaxweynuhu noqday qorayo iska dhigay nidaam dimuqraadi oo sameeyay doorashada loo adkaaday assalaamu calaykum waa iska tagay nin qori ku yimid oo ku baxay ballot box soo ma hayn bal ninka diaspora ka yimid ee raba inuu dadka qori ku haysto ka waran soo wax la yaabo ma wadaadkii jabhadka ay qoriga watay qoriga intii iska dhigo ballot box ku tagay dadka asigii eedayaan wiilkan kale diaspora ka yimid ee wadanka dimuqraadiga ku noolaa ee great America ku noolaa iyo wiilkan kale Norway ka yimid ee dimuqraadiyada ku noolaa oo qoryaha haysta dadku la yaab maayaan waxay eedeynayaan wadaadkii baasha nabada ku dhigay oo haddana la war dastuurka rabnaa anaga markaas culimo la soo kireystay mid boorama ka soo qayliya mid boosaaso ka soo qayliya mid ka soo qayliya maxaan ku sheegahay Kenya ka qayliya waxa geey jireen markay beedhaw dadka lagu xasuuqay culimadan waxa geey jireen markii anaga la soo weerarayo dhalinyarada la kaleeyay waxa geey jireen markii hubka la isugu dhiibay Puntland waxa geey jireen marka hadeertan gedo hubka dadka la isugu dhiibay xagee jiraan may ka hadlaan kuwaas waxa la yiraahdaa ulama sulda dawladahan aan ku noolnahay markay iska xoreeyeen kuwaas ay dimuqraadiyad gaareen sababtoo kitaab wajabka ku wata ninkii shilimaadka si u fasira weena si qabanaa kuwaas kama hadda adduunkiina hadda kamera iska sahlanatay Facebook meesha iska dhigana anoo sheekh hebel garkiis intaas oo leeyahay war sheekh waxa la yiraahdaa kalimatu haqqin عند سلطان الجائر جهاد كوين متقانين وكلمات حق او سلطان قبض فلاي لو شيغو كاسو شيغا كعليه ددك لكن هذا انه يراهدو انا soo baxay دورش